Barasabka Gobolka Kantaaki ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in loo maleeynayo in dadka ku dhintay duufaano habeenimadii xalay ka dhacay halkaasii ay tiradoodu ka badnaan karto 50 qof. Andy Bashir warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tiradaasi ay gaari karto ilaa 100 qof. Duufaano uu ku tilmaamay kuwii ugu xumaa ee soo mara gobolka. Duufaanta ayaa sidoo kale la sheegay in ay dhibaato ku hayso dhowr gobol oo ka mid ah Maraykanka, waxaana la soo wariyay in shaqaale ay ku xayirmeen bakhaar ay leedahay shirkadda Amazon gobolka Illinois. Dhisme ku yaalla gobolka Arkansas oo lagu xanaaneeyo dadka waaweyn ayaa la sheegay in hal qof uu ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen 20 kale kadib markii uu soo dumay. Dadweynaha ku nool gobollada ay duufaantu saameysay ee waddanka Maraykanka ayaa dhufays ka dhigtay qaybta hoose ee dhismayaasha ay deganaayeen, waxaana warbaahintu ay warineysaa in khasaare baaxad leh uu soo gaadhay bakhaarka shirkadda Amazon ee Edwardsville, kaasi oo ku yaalla koonfurta Illinois. Afayaan u hadlay shirkadda Amazon waxa uu sheegay inay qiimeynayaan khasaaraha soo gaadhay shirkadooda, waxaana xaalad degdeg ah lagu soo rogay gobolka Kantaaki. Booliisku waxay sheegeen inay duufaantu khasaare xoogan sababtay, gaar ahaan qaybaha galbeed ee gobolka. Khasaarahaasi oo iskugu jira mid nafeed iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ilaa haatan ma cadda khasaaraha nafeed iyo maaliyadeed ee ay duufaantani sababtay, balse adeega cimilada qaranka Maraykanka ayaa soo saaray digniino la xidhiidha duufaantan, kuwaasi oo ku wajahan gobollo ay ka mid yihiin Arkansas, Tennessee, Missouri iyo Illinois. Ahmed Maxamuud Yuusuf, Television Kasab. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.